السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن اخيارتنا داوان ايساي ايدي الكيمبا ميلكستو اتوكتان كسور دوادا مركلي يوميد كميدا برامشدان ايدي وكوكو ترقل لي ما انتا واريقونا وافريو طبان كا فبرايو سانت كا لباكن ايا افريو لباتن برامشكن واكي وقوه الرأيي برامشدان ما انتا ايدي سو قدبين دورنو هدي الله ودي لي كرالي نوضو هدبا قضبا مهيما ايان برامشكا كوفا فاهين دورنا شركي مصر محو كسور دمادي حق ايان ايدي كغهيا محاي تهي ارينتا لغوها يستو نتنياهو شركاس كسابسن وحسو كلي برامش كان ايدي كغسو قد بين دورا امارات كا قرشا او هركا عيو سيد الله رميسان يهي ايان لدون ايا مركلة ان حماس لغو تلا فيو هدبا سيدي وحو جران قرشا هاسو محو يهي مدقن غري دورا هدبا مدحوينها اماراتك ايال شيغيا انو كره اللي رجب طيب اردوغان او شريتو بوغن اي دل كيسا ارنتان ايو قرشهان عصوب هدبا قرشهان عصوب يا قدال كتاغن ما اسرائيل مسم مريكن كا ايا وطا هدبا فافاهين كو سابسن شرقول كان عصوب ايانو اسنا برنامشكا اذن كو فافاهين دورنا إذا مضى إسرائيل أو صوبا لغي فيديو لغا باهيي ورباهين تا إسرائيل كاسو أي كوشيغين إلي هلين كاميرات كوحر نايد متكم إذا قدتكي أي عيدن كودا غالين تاسو مركا أي كسي لحلين صوركا نكا أغسر ريا حماس يحيا سنوار غزة هدبا صوركا سمحا كرونا محيسي كاقورين ورباهين تا كالي حقها سي يور بحنا كلي هدي الله إنمو أيان برنامشكا إذي كوكسو قد بن دورا سفار الرميد وحايكا عاونا سائنا ترير كاغا إيو صاحي بدا كونول دلال دورا آد غار سيسيد وحي آد وغو تلقشي إلا إيميكا ودامدا أي حوالدا كوكو ديري كرتو حاكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا إيو تركي قيمهانا آد أيو أجبان يهي مركا الله إيغو شركتها كلي إيكا شاقي حوالدا حوالدن و أونلاين تمام بلشده وحال لسعودسين يا قارهان مقالدة لندن إن حرونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك أي كتا الله ميل أنك فوقين استيش كترين كي بيكر استيري دي برتماها مقالدة لندن هل كاوحة جوغة دغاتير كي لدوان أو كادا وين يعود الرأي كميديهن كوا مقار كا كوا عرورتا كوا هوان كي يعود رده قود دغاتير تالكا كهول قشايا هولو دن دربو وحي دياروهين إني وحي عافمات أي كولا قبتان وحا انتا سيدارين حرونتا سي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك أي كهول قلان dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka dadka Soomaaliyeedna si gaar ah ula shaqeeya hadaba bulshada meel kasto aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee aad inkuna ma tagtaan bangiga caalamiga ah IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah Riyaman Transfer Riyaman Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 waddan oo caalamka waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeysa dirista lacagaha ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina boqolanta kugu dhowey IBS Bangi kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenni maanta oo talaada ah waana barnaamijka ugu horeeya هذا برامشكا وحينو كوب بلابينا شركي كسعونا يي مغالا دا قاهرة اي ودكا مصر كاسو اي مركا كاقيب غاليين وفود كسعوتي مصر قدر مرايكنكا يو اسرائيل هذا شركاس ايا وحال وصو ورميا ان او سو قبق قبوبي هذا حالي برامشكا اني سفيا عمبا ندي كوكو شرحي وحلا قفلا يو ملها ندينين horaan idii kuu sii sheegay ogaada shirka natiijo laga filayo male sida khubaradu ay isku raaceen ayaan idiin sababtoo ah Israa'iilna mowqif bay ku dhagaray Hamasna mowqif kale ku dhagaray cid wax ka qaban karta ma jirin cid tanaazul maasha u joogtayna ma jirin Hamas maba jooginba Israa'iilna inay tanaazusho uma imaanin sida hadda iyaga dhexdooda warbaahintooda ay ku eedeenayaan ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin maba rabo biyar ninkan inuu maaratay heshiiska galo dagaalkan inuu sii socdo waxa kana dantiisa ku jirta ay leeyihiin
هدبا ساكي مركا وحي لغا قوري شاكادا كوسابسن وحي دعاي شركاسي ايو نتيجة دي سي ايان ايدي سو قدبنا يا تلفزيون الجزيرة او سوحيغان ايا كانالكا ليرادو سدح يطبان اسرائيليين تو ايليهين ايا وحا وشاكي اساقو سوحيغان ايا مسوليين اسرائيليين او كاقيب غلي وفدiga إسرائيل ee wada hadalada qaahira u tagay inay mujaamalo u tageen halkaas iska daba wareeg oo macnaha raali kama ahayn in heshiis la gaaro laakiin waxay ka jawaabayeen codsigii uga yimid Netanyahu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kaasoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wada hadalada loo bilaabo إذا عبد عيدنك إسرائيل أيا وحي شاكتي وضا هدالادا قاهرة إني كودا ماذين إن وفدiga إسرائيل أي إسكا صولابان هيان يومان وحنا تيجال لقارين هدبا شاكتا وربحنتان كوچرتا وحيلادا أي مركيو هربا نتنياهو وحو وفدiga سير راعيي سكرتير كيسا أما حوكايهي سي حفيسكا إي قاركا أها أيا وفدiga لراعيي سي قعمها يلوغها لوقبتو هدي او اسكو دايو مدحا هي ادى سردون كموساد انو وحيابو قعما كليسا اسكا قاتو وركاش بركو عديا سوما نتنياهو السيقا وحوقا لعنا ياليري بايدن او يري ودا هدل كاس هلا فرو داتكا هلسيدا يو حالد دا مركا يدو لغي توابا يو بايدن نلقا لعنا يو نتنياهو هشيسننا او سرربين حماسنا اي ماشي دي تاغتها يدنا ايا هورتا شركة لفريست نتنياهو حكو صودر صدي سكرتير كيسا قاسكا وانكا حكاين تيسا حفيسكا قاركا لغو صودر وفتي محوكا قبرا سكرتير محوكا يا ماش معناها انو تاتو صاو لغو صودر ماش هدي لعلا لعلا بيوكا لئيو نكا موساد يو وحاكا يو وفتيغا هو قامنا يلغو عركو اني مركيب نتنياهو وقشعو نمكننا إن يسوح طلابا قادك ما دام السكرتير كي نتنياهو لصعوده يجبونا ويس إلى علينا يعني معناها واردية أيوه وشور بغي مركا شاكداس مركا هالكاسي مريسا نتنياهو مركا إي حكومة ديسو شركاسي مركا وحلية هاي فشل كيسي كشاقيين ويقايين هدي بوسيشن كودا يكون لقنا ذان إن يسوح با صوبحين وحماسنا ابتيدا كون لقنتها إذا مركا تنازل كالاغا سوغي إنا تنازل شغر ربي إسرائيل واي إيادينا تنازل ويدي دي او هشيس مبرربا ليري وضغان هدي هشيس او قاتو اللي هشيو محكمة دا كفر مايسو لكا ميالك لو كعرارا دادك الله يستوح بك مقلين حبادة لا عايشوح بك مقلين دان تيسو كوتا هوشاس مركا إيادونا هالكاسان كي قد بينا مركا نتنياهو إيا حفيس كيسا مركا وحليا وحي كشقيين dadkii dadkooda la haystay ee maalin walba isaga ku mudaharaaday hal dhaco kan ha sameeyo waxa sa sameeyo ku hayay way u yeereen waxa dhay horta kaalay anaga kaliyeena maxaa loogu dhagantiin ra'iisul wasaaraha ugu dhagantiin xamaas waa nimanka dadka idinka haysta ee waxaan sameeyneyna waa idin habeyneyna qarash idin siineyna hoteelada idinka bixineyna loo yaraa idin qabanayna ee waxaa tagtaan maxkamadda cadaaladda caalamiga taga xamaas dacwey madaxdeeda ku raaxaysanaysa qadar iyo turkiga iyo meelahan iyo dacweeya ha la soo xiro annagaba niman leeyahay koonfur afrikaan ah qoorta noo galay na dacweynay marka nimankii marka ayay u soo diray Netanyahu wuxuu yiri maxkamadda aada ee caalamiga دعوية نمكاس سببتو قدر كو جوغي كو تركي جوغي دي انو دلو يكو اتكات انو تابتو يكو اتكات مركا وحور ربائي يقول انو تشويش كفرو اولو هو محكمة دا نمكار ايقا دادكا هيستا تدبا دي اكتوبر ايقا قفاشين دادكي اهلا دا يقول انو محكمة دي مشغولي مركا وحال اسلع يارا سياسة عجيبة مركا انا دي تسو وكالة دا وراركا اي تركيقا انا دول وحلا داي qoysaska dadka ehladooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah ayaa iyaguna dacwad waxay u gudbiyeen maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayay u gudbiyeen taasoo ka dhan ah Hamas u fiirsada waliba iyagu maxkamad janaa'iye u gudbiyeen janaa'iyada waa midda dambiyada midda Israa'iil lagu dacweeyay midda dambiyada ma
مدة عدالة عالم جاوي مدة دمبية ذا إني مركز دمبت ما دواي كيس مركز إسرائيل وحكب اللوضي محكمة جنائية مدة دمبية ذا كب اللوضي ومعناه ده كان دمبي جود وابعدي هاي واي وأنا صور الرين هذا ما مركز وربحين توشي سعوتي لقى قريش كذا وحال ليه هاي وكيلك سعود قويسسك إسرائيل ده كود اللوها يستو غزة أي واحد جارين هولن iyagoo dacwad u gudbiyay maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxayna maxkamadani dacwada ka dhanka tahay madaxda Hamas ee Falastiiniyiinta hay'adda wararka u faafisa Israa'il ayaa maanta oo arbaca ah waxa ay sheegtay in wafdi ka socda qoysaska dadka eheladooda la afduubay ay markaa ka anbabaxeen Israa'il iyagoo aaday Holan maxkamadda dambiyadana ee lahay u gudbiyay وحا اي ودين ملفك اما وربحين كسابسن دن بيادا اي جيستين حماس سلوغو عقابو مدحدو دا ميل كستو اي جوغان دادك وفدiga اه بحاي اهلادا كسوغدا تردو دا وحا لغو شاگي الى بقل قف ايا لغو شاگي وفرسادا باشان تاكتكا سوغتا الدوية دا وح بدانا لايس غادا ماشا مفهم اسرائيل سول افريكا هالكاس اوغشي دعوه ده كفرا قيلا لغوه ده يظن وحي اسكوري چيني دادكا مالين والبا اوضاقن هرد عكو هيا ايه ودكا لأفرين وحي رادين كالا انك كليين هنوغور مضاهرادين محكمة ده تاقا نو ذيكرا نوكن اسكر راح يسرا اي مالين بقاهرة امانا اي او انكرة تاقا اي او قدر كن راح يسرا اي حماس مدح ديه ده هلا صوحر ايقنا وليبا اديكو حا قبل لوضان محكمة ده دنبية ده قبل لوضان horay ka soo xareey maxkamadda dambiyada tan kala process dheeray soo maray mufaham marka adigu waxa leedahay eheladeena dadkaas aan naga haysta waana raaxaysanayaan maxkamaddu marka talaabaha ka qaado waa la arki doonaa hadaba maxkamadda sida ay marka kiiskan marka u furto oo iyadana ay uga jawaabto marka waa sheekooyin badan marka isdaba socda waa arin la yaab leh sabab waa tahay waa ka gudbayna qodobka marka ugu xiisaha badan barnaamijkeena ugu gudbayna حق سر أها صوب بحيس معلوم والبا شرقولة للما جين تتكن فلسطينيين تا إلى هي أمبا وطا وأي كتشو قال ما هنا عد الدنيا نسمله عرب هنهن إسلام هنهن عد كله بنا كاسا لقد دعي إلى هو فلسطين بتبالي أنا جوا عم بارينا وحق سكر العي ها ديار ذا راشين يدو أنا صدرني وحاس إذا أنا هاي أو حقوق ما كرتمله nimankii markaa iyagoo saasa ah hadana waxa loogu daray siyaasado iyo shirqool loo maleeyay maadaama macallinka weyn iyo Israa'il ay arkeen Hamas positionka ay taagan tahay inaan la loodin karin oo siyaasadeedu ay ku adag tahay war waxa dilaysan dil anaga waxaan madeeyneyno ay taagan yihiin ayaa markaa waxa la keenay qorshe la rabo in hadana lagu soo jiito ra'yul caamka iyo arabta iyo islaamka in la tuso marka Hamas inay iyadu tahay midda diidan nabada oo fiirsada waxa la isla ciyaarayo hadaan idin kaga sheekeyo waa yaabaysan marka maxaa dhacay waxaa jira marka nin la yiraahdo Maxamed Dahlan Maxamed Dahlan wuxuu ahaan jiray wasiirka arimaha gudaha ee Falastiiniyiinta maamulkooda waa nin siyaasi rugcada ah ilaa waagi Yaasir Carafaat ilaa Maxamuud Cabaas ka hadda jooga uu la shaqeyn jiray nin siyaasi waa laakiin wuxuu ku timbareysnaa wiil Imaaraad inuu yahay oo markaa ka soo horjeeda danaha iyo qadiyadda Falastiin inkastoo dadka basaas weyn waayo dhihi jireen meesha ku dhex jiray waa ninka Maxamed Dahlan la leeyahay waaye ninkaas markaa waxay isku dhaceen markii dambe محمود عباس كا اودغا وايلكا امامولكا فلسطينيين تمدحوينها كا اسكو دحين marka waa la soo qaaday maxamed dahlan u fiirsada ninki dadkii uu u shaqeynayay ah soo qaatay imaraadka guri qasri ah laga dajiyay asaga iyo qoyskiisa waxa la leeyahay halkan ku noolaada hadda marka maxamed dahlan kiya la soo nooleeyna u fiirsada shalay barnaamijkayga waxa ku jiray xamiid karazay la soo wada حميد كرزاي واتقانان مركي أفغانستان
taalibaankii laga qabsaday oo dowladdii Mareykanka uu galay ayaa waxaa la keenay nin Mareykanka laga keenay oo la yiraahdo Xamiid Karzai ayaa madaxweyne looga dhigay oo Mareykanku keensaday. Idinka dhan ma idin rabi oo dhahay Afghanistaniyiintii kale. Ninkaasa marka wuxuu noqday halhays adduunka oo dhan, ma sida Xamiid Karzai oo kale loo soo wadaa. Marka sheekadu marka waa halkaas, Xamiid Karzai waa inaa fahamtaa waayaan. Marka ninkan marka ayaa marka mada warbaahinta iyo waxa kan kama hadli jirin. Hadda marka la soo fasaxay u fiirsada waa link yaa leeyahay Israa'iil, Mareykan, Imaaraat, Al-Shabaab. Ninkan marka waa wuxuu gadaa marka mashruuc cusub sideedana ogaada reer galbeedku marka ay rabaan inay film ama daaraan ama arin ay sameeyaan inay rabaan marka hore warbaahinta la mariyaa. Falcelinta ka dhalata ayaa la sugaa. Dadku sidee uga falceliyeen? Dowladuhu sidee uga falceliyeen? Xoogaa xaaladdu ma degan tahay? Haa, aan ka dhabayno marka. Haddii marka buuq badan dhaco oo xaaladdu gabgab noqoto way sugaan. Laakiin marka hore inay iyagu fakarka ka yimid kama dhigaan. Marka qofaa laga hadal siinaa, miidiya hadhanaa la marsiinaa. Weliba joornaalada ugu waaweynaa leeyahay warkan faafiya. Dadka si fiican dhagahooda u gaaro. Waxaan sugaynaa falcelinta ka timaada. Waayah, marka ninkan marka muxuu sheegay Maxamed Dahlaanka oo hadda warkiisa aan ku jirno muxuu yiri. Haddaba wargeyska weyn ee la yiraahdo Al-Qudus Al-Carabi ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Dahlaan wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan qorshe ay carabtu wadatuu leh oo Gaza ku saabsan. Kaas marka wuxuu ku saabsan yahay qorshahaas laa Xamaas walaa Cabaas, macnaha Xamaasna kuma jirto, Cabaas iyo dowladdiisa maamulkana kuma jiraan, balse waxaa la samayn doonaa hoggaan cusub oo markaa ciidanna ay u noqon doonaan quwado carbeed oo nabad ilaalina ayaa la geyn doonaa Gaza. U fiirsada marka waa war weyn. Waa nin Imaaraadku ay meel degsadeen oo iska hadli karin ilaa sirdoonka Imaaraadku ay u fasaxaan. Ninka meesha iska degan dadaa dejiya wuxuu rabo ma sheegi karo. Marka sheekadan marka waa lasoo qarxiyey. Waa fakar hadda la wado waayo. Maxaa la leeyahay laa Xamaas walaa Cabaas. Halhays waayo. Laa Xamaas maxay tahay? Xamaas lagama ogola Gaza. Way guurayaan madaxdeeda iyo waxa dhan iyo maamulkooda finish waa ka tagaa meesha. Haye walaa Cabaas. Cabaasna waxaa la yiraahdaa odaga daanta galbeed jooga ee Maxamuud Cabaas ee maamulka Falastiiniyiinta oo isaguna ma imaan karo Gaza. Macnaha Gaza intay yimaado ma maamulayo. Marka maxaa la sameynaa? Hoggaan cusub. Ciidan ayaa u noqonaya Carab ciidan ay leedahay nabad ilaalina. Israa'iilna way nabadgelaysaa. Carabtaasa ammaanka la wareegaysa. Qorshahaasu marka ninkan uu soo qarxiyey. Qorshaha marka xaggee la soo marsiiyey aan idin tuso. Joornaalka la yiraahdo New York Times ayaa waraysi wuxuu la sameeyey hogaamiyaha Falastiiniyiinta ee hore ninka la yiraahdo Maxamed Dahlaan. Waxaana la sheegayaa Maxamed Dahlaan inuu sheegay qorshe cusub inuu socdo oo ku saabsan xaaladan. Maxamed Dahlaan wuxuu ku nool yahay Abu Dhabi, waxaana guri weyn iyo qasri siisay dowladda Imaaraadka oo uu saaxiib dhow la yahay. Joornaalka New York Times ayaa loo diray. Ninkaanoo gurigiisa jooga waa la wareystay. Fikraddiyaa marka anaka dhan naloo sheegaa hadda. Waxaa leeyahay dadkan in la badbaadiyo la rabaa. Rafax waa la laynaa dadkan. In laga hortagaa la rabaa qorshaha Israa'iil ee tahjiirinta dadkan inay ka haajiriyaan guryahooda oo meelahaas adduunka geeyaan iyagoo dhulka qaataan in laga hortagaa la rabaa. Laba qodob soo maaha. Qodob saddexaad in la dhisaa la rabaa, dib u dhis lagu sameeyo Gaza, meelihii la burburiyo. Dadkii guryo maba haystaan ba, hadda haddii Israa'iil ka baxda xataa nolol ma haystaan, koronto ma haystaan, meelihii biyaha, ila kasta oo muhiima waa la duqeeyey. Marka wixii oo dhan dib u dhisi u baahan yihiin. Marka yaa dhisi karaa? Yaa kalsoonidii soo celin karaa? Waxaa loo baahan yahay qiyaada jadiida kulaha. Waxaa loo baahan yahay hoggaan cusub. Asagaa meesha loo wadaa inaa fahamtiin waaye waa Xamiid Karzaiga cusub waaye.
sida isagu deeba usuuro gasho xamaas aan ba yeelayna xamaas nimankan dacas ka wato aliyaasiin la ortahay maa yeelayo qof kale meesha ha xukumo waa le'anayaan le kuwaas ma jirto waxaas wax oo u shaqeynaa maa laakiin waa la gadaa fikraddaas waxaan leeyahay dadkiina waa la badbaadinaa qaxooti looma diraayo guryahoodiina waa loo dhisaa laakiin waa in tanaasul la sameeya xamaas inay baxdo maxamuud cabbaasna meesha ka baxo hoggaan cusub oo falastiina oo adduunyada la qabsa kara oo israa'iil fahmi kara maraykanka luqadooda fahmi kara carabta la noolaan kara ninkaasaa loo baahanyay marka dadkaasaa la geynaa meesha israa'iil si ay markaa iyaduna ciidankeeda u qaadato oysan u ogaato inaysan wax dhibaata uga imaanayn halkaas ciidan nabad ilaalina oo carbeedaa la geynaa meesha kulaha ciidanka yaa waa imaaraad dadkaana tegaay meesha ayagaa joogaay sheekada marka ma soconay may haddaba marka sheekadii marka ninkan uu sii daayey ayaa waxaa leeyahay imaaraadkii wuu gadaayaa ninka ugu horeeya oo ka qaylin kara yaa waay waa ardogan oo mar walba meel intay istaaga wuxuu rabo iska sheegaa ardogan inuusan filinkan qarxinin oo la yidhaha war horta haddiiba falastiiniyiintu ay ogolaanayaan adiga bal u kaadi ardogan marka waxaa lagu casuumay imaaraadka shir marka wuxuu ka qaybgalaa lagu leeyahay shirka wuxuu ka qaybgalayaa xukuumaad shir la yidhaahdo isagu musharafu ka yahay marti sharaf camal uga qaybgalaa wuxuu wataa marka wasiiradiisii gaashaandhiga arrimaha dibadda caafimaadka maaragtay wixii oo dhan a la socdo wafdi ballaaran a la socdo meel luuqaa marka lagu helo oday ninkii ardogan ahaa jiiraa lagu qabtay wargeyska asharq ul awsad wuxuu leeyahay ra'iisal imaaraat ama madaxweynaha imaaraatka iyo madaxweynaha turkiga ayaa waxay ka wada hadleen lagama maarmaanimada in dowladuhu ay u dhaqaaqaan sidii loo joojin lahaa dagaalka gaza u fiirso in loo dhaqaaqo waxa kan in la joojiyo habkina filinkii waa u degsan yahay imaaraat macalinka weynaa gadaal ka taagan dhegdhegdheg hadduu shaqaynayo maxamed daxlaan in la geeyo ama mid kale in la geeyo xamaasi waxa kan meesha laga saaraa sheekadaasaa socoto marka dadku marka waxay leeyihiin ardogan ma ogolaanin mana diidin ardogan ma ogolaanin mana diidin wuxuu yidhi sheekadani sheeko shaqaynaysa ma ahan uu yidhi ma u malaynayo inay shaqaynayso oo ay aqbalayaan xamaas sababtoo ah ardogan waxa uu saaxiib la yahay nimanka la yidhaahdo xamaas xataa xamaas waxay dhaheen damaanad waxaa naga noqonaya turkiga heshiiska ay saxiixayaan mogtahay waxaa damaanad ka ah turkiga iyo qatar macnaha israa'iil markii hadda xabad joojin la saxiixayay xabad joojinta markii la saxiixay damaanadaa loo baahan yahay yaa damaanad qaadaya nimankan inay hawshaa qabanayaan oo dadkan soo daynayaan annagu xabadda waa ka joojinaynaa israa'iil markay tiri damaanadooda waxaa qaaday turkiga iyo qatar labadaasay ku kalsoonyihiin ayaga israa'iil damaanadeedana macalinka weynaa qaaday saasaa marka mar walba damaanad loo baahan yahay heshiis kastoo la gala waxaa loo baahan yahay damaanad israa'iil yaa ka adag macalinka weyn asaa damaanad qaadaya xamaas yaa ka adag qatar iyo turki ee ku kalsoonyihi iyagaa warka keenaay hawshaas marka halkaas waayo marka ninkii maadaama uu ninkan marti u ahaa mashaariic badanna iyo wasiiradiisa heshiise ay saxiixanayaan waxba ma dhihin wuxuu yidhi inay shaqaynayso ma u malaynaayo haddayba xamaas ogolaanayso waa arkaynaa macnaheeda xoogaa cagajiidaa ku jira leeyahay qorshahan ma la dhacsanaa ardogan marka qorshahaas marka waa qorsho isgaadgaad cusuba oo la rabo in marka nimankan shirqool loogu dhigo maxay aheeto xamaas qodobkaas intaasaa kugudbidara qodobka ugu dambeeya marka sheeko la yaab leh ciidanka israa'iil ah waxay soo bandhigeen video videogaas waxay dhaheen waa ninka maaragtay ugu sarreeya gaza oo maaragtay isagoo meel god ah dhex soconaya ayaan soo helnay haddaba israa'iil waxay faafisay video ay ku sheegayso in yaxya sinwaar oo ku guda jira oo gudaha ugu jira meel maaragtay god ah oo gaza ku taala haddaba warbixinta marka way sii socoto waxaa leeyahay ciidanka israa'iil ayaa sawirkaas
faafiyay waxayna sheegeen hoggaamiyaha xamaas ee gaza inuu halkaa ku dhex lugaynayay oo markaa uu meesha ku dhex socday isaga iyo wiilal uu dhalay iyo mid ka mid ah xaasaskiisa iyo wiilal uu dhalay ayaa meesha ku dhex lugaynayay. Waayahay sidee ku aragteen? Waxaan ku aragnay godadkii aan galnay qaar ka mid ah ayaa waxaan ka helnay camera CCTV kaamerooyinka wax maaragtay duuba oo meelaha lagu dhejiyo ayaa noo soo bandhigtay. Haye aawe markii yaxya sinwaarka aawe kaamerada soo bandhigtay waxay keeneen wax madow iyo cadaana oo aan wejigiisa la garanayn oo sii jeeda. Yaa waay yaxya sinwaar, see ku garanayna? Reer akreed buu noqday yaxya sinwaar, see lagu garanaa? Ninkii wejigiisii ma hayaan, wiilashii ay sheegeen ma hayaan, xaaskiisii mid ka mid a xaasaskiisii ma hayaan, wixii oo dhan ma hayaan. Laakiin ruwaayad dadka loo jilaa waa ku daba jirnaa. Waa ninkii waa naga baxbaxsanaa godkii uu ku jiray. War ninkii aaway waa kan? Sawir cad iyo madow oo qof sii jeedaa maxaa ka fahmaysaa sawirkan idiin muuqda? Halkaasaa markaa iyaduna xaaladeedu maraysaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyey waanu idinkugu soo gudbayay macluumaadyadii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo xaaladaha dunida ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Fakarkiina iyo aragtidiina noogu reeba qaybta commentska ama fariimaha. Ha iloobin inaad laaggaraysid oo aad sheergaraysid barnaamijka si mar walba barnaamijyadeena ay u gaaraan in badan oo u baahan. Haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook labadaba, haddaad cusub tahay YouTube-ka subscribe saaro, haddaad cusub tahay Facebook-kana follow garayso si barnaamijyadeena aad u hesho mar walba aan soo gelinno. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyadeena soo socda, haddii aad laydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.